بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طاوضة يال كسو دوادة ايرو تي في يو برامشيديني تحناها يتكالي سعوتين ايرو تي في مانتا وحانو اللي كسو تبينيا استوريها مقالة النيروي عارقة كينيا برنامج كان وحا مانتي نودة الدهين دونة وريا إلكا عسا حاشي و هالكا جوغا برنامج كان وحا وقوقو تما حالة دا سوماليا مانتا يكسو قنتاي برنامجka sidoo kale waxaa marti ku noqon doona aniga qudheyda iyo mudane Xasan Yuusuf Wal oo asagana jooga waddanka Ingiriiska. Waxaan ku soo dhaweynayaa ama ku soo wareejinayaa wariye ilkaasay inuu halka inooga sii daadahay barnaamijka. Soo dhawow mudane. Aad u mahadsan tahay Faisal iyo Maxamed Basoor dhawada. Masha Allah, maanta barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay aan falanqayn doonaa balgeyga Soomaaliya arrimaha siyaasadda iyo halka ay marayaan qodobada aan ku maqli doontaan oo sida tooska ah adugu daawan doontaan waxyaabaha aan ku soo qaadan doono waxaa ka mid ah qodobadii ugu dambeeyay ee geyiga Soomaalida iyo hadda waxa xaaladda marayso. Waa tahay Faisal iyo waxaan ku soo dhaweynayaa horta marka horeysa Maxamed soo dhawaadaan in la yahay dabcan anigana waa nin daadihin doonaa ayagana waynoo falanqayn doonaan. Siyaasadda Soomaalida iyo miyay leedahay qorshe siyaasadeed iyo himilo siyaasadeed intuusan xilka qaban siyaasigii Soomaaliya. Waxaan ku horeynayaa Maxamed. Maxamed, su'aashu kowaad waxay ku leedahay siyaasiga Soomaaliyeed miyuu leeyahay qorshe ama himilo intuusan qaban xilka siyaasadeed? Maasha Allah, waa kusoo dhaweynayaa maasha Allah. Aad baan ku salaamayaa sidoo kale bahda Ayri TV, sidoo kale waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaantood. Waxaan leeyahay Ramadaan Kariim. Waxaan rabaa wariyaha inaan u saxo, magacayga waa Xasan Yuusuf Wal weeye. Haddii aan inta aanan ka jawaabin su'aashaada, bal waxaan rabaa horta bal inaan isweydiino siyaasaddu maxay muhiim inoogu tahay? Siyaasaddu waxa ay saameysaa nolosha dadka dhinac walba. Faisal Aligeed hadda kahor baa wuxuu yiri xikmadyahankii reer Greek ee Plato ayaa wuxuu yiri bini'aadamku dhib ka dhammaan usmaayo ama dhib ka dhammaan usmaayo ilaa kuwa xikmadda u saaxiibka ah ama garashada leh. Haddii dhanka kale afka qalaad waxaa lagu yiraahdo lovers of wisdom, ay gacanta ku dhigaan xukunka siyaasiga ama ay garka u qabtaan xukunka siyaasiga. Taa macnaheedu waxa weeye siyaasigu waa midka waxaasoo aragtay oo muhiim ku ah dad meel degan iyo adduunkaba uu u leeyahay sifooyin uu kula tacaalo. Marka waxa weeye siyaasiga Soomaaliga waxa weeye anigu kulley waan kala reebayaayo dad waxaa jira siyaasiyiin fiican, waxaa jira himilo leh, han leh, sidoo kale hiiraa leh. Marka waxa weeye walaal dhib baa ina haysta qaran burburkii waxa uu sababay in siyaasiyiinta dalkeenna ay noqdaan kuwa cid walbaaba ay siyaasaddii soo gashay. Sidoo kale waxaan rabaa dadka inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed waxa weeye siyaasadeenna iyo dalkeenna waxaa ka dhacay farabarnaan baa ka dhacday, vacuum baa ka dhacay. Vacuumkaasi marka uu dhacay waxaa soo galay dana shisheeye. Danaha shisheeye marka waxay abuureen waxa afka qalaad lagu yiraahdo ideological subversion ama mujaxaabinta mabda'a ku dhisan. Marka waxaa la sameeyay dadyow siyaasiyiin sheeganaya laakiin u shaqeeya danaha shisheeye. Taasaa marka waxay sababtay ugu dhiiran karin in hadduu eebba ku idmaayo oo siyaasiyiin badan isku dhiiran karin in ay fuliyaan danaha dadka iyo dalkooda. Tii aan ku sheegay hadda Plato uu yiri oo ah xikmaddana ay ka maqan tahay. Marka way jiraan siyaasiyiin, waan kala qaadaynaa siyaasiyiin way jiraan leh hankaas leh himiladaas leh. Haddii aan tusaale u soo qaato waxa weeye hadda madaxweyne Farmaajo markii hadda uu xukunka u tartamayay waxyaalihii uu ka dhabeeyey baa waxay ahayd uu ku hadaaqayay oo qorshaha u ahayd in uu faragelinta shisheeye dalkan uu dal madax banaan yahay, faragelinta shisheeye uu ka shaqeynayo inuu soo celinayo sharaftii iyo karaamadii dadka Soomaaliyeed.
waxa hadda waxa muuqata waxa weeye 4 sano hadda een xukunkiisi een uu soo hayay waxyaalihi ku dhabeeyay waxa weeye way muuqdaan marka hadaan soo kooban ku soo koobaya walaal waxa weeye marka inkastoo dad ay yiraahdaan fursada waxa siiyay waxa weeye een wixii ka dhacay Ethiopia isbedeladii ka dhacay Ethiopia nimankii TPLF ahaayo daaqada ka baxay ayaa waxay sababeen in wax badan ay u hagaagaan taas waxa waa ka jiraan laakiin ninka siyaasiga waa in uu hiiraa leeyahay qorshana meel u yaalo qorshadaasna uu ka miro dhalo waata en oo ku soo laabanaya aad aad u maasanta magacaadii saxbay en isla su'aashaas laftirkeeda ku hortaala en saxafi sare Faisal Abrone en siyaasiga Soomaaliyeed miyuu leeyahay qorshe ama himilo intuusan xilka qaban en aad iyo aad baad u maasantahay wariyeyilkaase aad baan noogu faraxsanahay daadeynta barnaamijka qiimaha leh aad noo daadeynayso aniga iyo saaxiibkay Xasan Yuusuf Wal su'aasha intaan ka jawaabin araar yar baan hormarsanayaa run ahaantii dadka Soomaaliyeed marka waxa loo yaqaano saddexleyda ama qaabka dadka loo kala saaro saddex ka mid ah oo kooban ayaa soo qaadanaya oo aan dal rabaynaan ee bafur uga dhigo barnaamijka maanta waxaan moodaa dadkeena saddex qowlo inay u kala saafmeen ama ay u kala baxeen qolo waxaan ugu yeeray hurdaaye qolo hurda oo habeen iyo dharaar gu iyo jiilaal yacni hurda un adduunka waxa ka dhacay war weyn waddankaaga waa la baabacshay dadkaaga waa la qaxiyey ooriyihii soomaaliyeed waa asay baa loo wada saaray baddii waa la qaatay shaqadii samaaha wuu hurdaa aqoonyahan buu sheegtaa siyaasi buu sheegtaa arrimaha bulshada ka mid ya marka ninkaa waa hurdaayo hurdadaasu ku jiraa qolo waxa weeyaan waa hawle waa qolo hawlan iyaguna goor iyo ayaan way hawlan yihiin wax waliba oo dhacaya hawsha uu ku jiro iyo mashquulka ayaa wuxuu dhaafiyey dalkiisi iyo dadkiisii bal inuu dib u milicsado telefoon haddaa u dirto ku tiraa war waddankii waa la qaatay waa kugu soo celinayaa wuu ku leeyahay marka haddaad la hadasho wuu mashquulsan yahay waxa uu ku mashquulsan yahayna cid garanaysa ma jirto waxaa jirta qolo saddexaad oo aniga aan u aqaana heeganayaal ama heelanayaal heeganayaashu dalkan gaadhka ka haya ilaaliya weligeedba ama sooyaalka markaa dib u milicsato soomaaliya dad gooniya ayaa ilaalin jiray oo gaadh hayayaal ahaa dadna mar waliba waxay ahaayeen kuwa darka siyaasadda iyo wanaagga inay ummado kale u hibeeyaan laga ilaasho ama cadow ha soo raacaan ama cadow la unkumay yacni ayaga ha unkaan mar waliba waxay ahaayeen kuwa waddankan laga yureeyo saddexdaasi ayaa maanta la kala galay sida muuqato kolka su'aashaada haddaan mudan kusoo dhawaado siyaasiga soomaaliya hiirad ama qorshe inta uusan xil karin sida uu saaxiibkii Xasan sheegay siyaasiyiin badan oo taariikhiya waxaan soo maray hiirad iyo higsi fog leh iyo kuwa maanta joogaba laakiin inta badan markaad eegto meelaha lagu bisleeyo siyaasadda soomaaliya ama lagu karkariyo dadka naaquudayaasha ka ah la suga intooda badan ma lehan siyaasadeed qorshano meel oo ma yaallo taa waxaa masaalo waa tusaale yar usoo qaadanayaa siyaasiga soomaaliyeed ma ahan madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo wasiir waa nin kasta oo siyaasadda soo gala ama quudaraynaya ama ka mid ah dadka darka doonaya inuu soo fariisto waxaad arkaysaa nin saaka waaga markuu baryo xilkii uu haya laga qaaday oo gelinka dambe caytamaya oo nijaas sayraya oo aflagaado nasabcay xukuumaddii uu ka tirsanaa caay ayaad arkaysaa ninkaasi marka muusan ahayn nin qorshe leh muusan ahayn nin hiirad leh muusan ahayn nin siyaasi ah laakiin wuxuu ahaa mushaar qaate meeshaasi fadhiya gobolkii uu kasoo jeedo aan yar dhameeyo gobolkii uu kasoo jeedo dhibaatadii ka jirtay salaadiintiisii waraasidiisii malaaqyadiisii markii la ereynaya ama ay cabanayeen waxba kamun qaban dowladdaanu ka mid ah ama xukuumaddaanu ka mid ahaa maanta markii xilkii uu meertada uu ka baxayna nijaasaas iyo cayda iyo aflagaadadaasu bilaabaya taa marka waxay ku tusaysaa bisel la-aanta in badan oo maanta doonayso inay waddankan hogaamiyaan ama usoo hamidigla inay jirto marka intaasi ayaan qodobka koobaad kusoo afmeeraya waad mahadsan tahay waata aad ayaa mahadsan tahay haddaan kusoo laabto professor waxaan ku weydiinayaa midda labaad ayaan u gudbaynaa su-aasheena labaad annaga waxaan rabnaa barnaamijka inaan qaybsanno oon isisiino marka balse marka hore su-aalahan hormarsanayna kadib falanqayntiinana halkaasi ay macnaha sidaasa ku soconaysaa insha allah dhibaatada xaggee ayay ka socotaa yaa soo wada walaal waxa weeye dalkan
waxa loogu dowgalay goobta istaraatiijiyadeed iyo juqraafiga ku yaallo iyo nimcadaas hoos yururta. Waxa dhacay marka waxa weeye dana badan oo isdiidan iyo damac shisheeye ayaa dalkan ku soo duulay. Duulaankana ma aha wax hadda bilowday, ma aha, waxaad garan kartaan waxa weeye 1556 xilligii Boortaqiisku soo weeraray iyo gumaystayaashii ka dambeeyeyba. In xilligaas iyo sooyaalkaasba damac shisheeye waxa ay doonayeen mar walbaba in ay goobtan istaraatiijiyadeed ay saameyn ku yeeshaan, wax dhaqaale ah oo ay kasoo bixi karana in ay qayb ka noqdaan. Taa ayaa marka waxay sababtay in dadka Soomaalida mar walbaba la xagal daaciyo oo dib loo geysto. U fiirso taariikhda, u fiirso 1960 markii xornimada aan qaadan, waad ogeyd 63 NFD waa tii geeska la geliyey. Waad ogeydeen ma aragtay 69kii markii kacaan ku dhashay cunqabateyntii la saaray, waad ogeydeen wixii ka dambeeyay 90s-kii wixii ka dhacay, waad ogeydeen wixii dhacay oo dhan waan ogeyn, iyo dimintaabyada in fursad loo helay in wax walba uu dalkaas leeyahay in la qaato, in dadkooda madaxa la isu geliyo. Anigu ma aaminsani dadka Soomaalida waa dad wanaagsan weeye. Dadka wanaagsan ee Soomaalida ah waxa weeye waa lagu kala dhex jiraa, waxa ku kala dhex jira waxa weeye dad yow shisheeye ayaa ku kala dhex jira, dad yar oo dee ku qancaya qariirka, ku qancaya iyo sandareertada ayaa marka la adeegsanaya. Kuwaasna sidaan sheegay majaxaabinta mabda'a ku dhisan markaad fiirisid waxa weeye markii lagu danaysto iyagana waa la dilayaa, kuwa kale cusub baa la keenayaa oo halkaa wacdiga kasii wadaya. Marka haddii aan la fiiriyo yaa mas-uul ka ah arrinta, waxa weeye burburkii iyo dowladnimadii burburtay waxa weeye waxa meesha ka baxay wax walbaa ka baxay arrintaana. Marka waxa weeye dad badan baa waxa weeye walaal aan arugalaanin in Soomaali ay nabad ka dhacdo. Waxaan kaloo rabaa inaan dadku u sheego ciddii nool way arki doontaa qorshuhu waxa weeye in dadkan la dhibaateeyo, la jilciyo, kadibna dalkaas waxa weeye in dad yow kale ay u tashadaan. Hadda waxa muuqata waxa weeye oo soo baxaya oona arkeena waxa weeye waxa dhacaya maanteeto markii dowladdii Soomaaliyeed ay madaxa yaro kor u soo taagtay oo ay leedahay danaheyga lama faragelin karo, waad arkaysaan cidda dibindaabyeenaysa. Xataa kuwa walaalaha aan nahay ee Jabuuti ayaad waxaad maanta maqlayseen dibindaabyada inay qayb ka yihiin. Marka walaal waxa weeye dalkan waxa loogu dowgalay istaraatiijiyadda iyo goobta ay ku taalo iyo nimcadaas badan. Midda kale kusoo koobay waxa weeye aan rabaa in yar ku daro waxa weeye dadkeenu nimcadaas dhulkaas ee taala dadkeenu hadda ma la qiimeyn karo samay arag. Marka waxa weeye dadku waxay arkayaan waxa weeye oonkay arkayaan, waxay arkayaan muxuu ahaayo fatahaadaha ay arkayaan iyo waxaan la iska qaban karin, gaajada ayaa la arkayaa, colaadda ayaa la arkayaa, laakiin dalkan waa dal qaniya wey. Marka walaal waxa weeye dalkan dad yow kale ayaa loogu dowgalay, laakiin annagii weli garashadii ayaa naga maqan, garashadii ayaa naga maqan. Waad arkaysaa maanta inta waxa ka dhacaya mar walbaba waxa weeye durbaan cusub ayaa la bilaabaya. Shalay maxay ahayd? Waxay ahayd muxuu ahaayo warlords iyo baalkiiba ay ahayd, pirates baa ku xigtay, al-shabaab iyo argagixisaa ku xigtay. Marka waxa weeye waxaan oo dhan waxaad arkaysaa inay tahay wax lagu mijaabinayo dadkaas Soomaaliyeed inaguna inaan fahamsanayn. Waa tahay isla su-aashaas laftirkeeda weydiinaya Faisal. Faisal, adiga dhinacaaga haddaan ku weydiiyo dhibaatada xaggee ayay ka socotaa? Waa su-aal runtii aad u qaraweyn oo muhiim ah, dhinacyo badan in laiska taago u baahan, waqti dheerna naga qaadanaysa, laakiin inta muhiimka inuu kasoo qaadanaynaa. Aad buu ugu mahadsanahay saaxiibka Xasan sida qiimaha la u soo bandhigay. Anigu waxaan ka eegayaa laba dhinac oo kale. Dhinaca sooyaalka ama taariikhda marka laga eego bulshada Soomaaliyeed ama isir Soomaalka loo yaqaan, intii ay nooleyd baa hagardaamo iyo dibindaabya ku socotay. Dhulka ay degan yihiin siduu Xasan sheegay, istaraatiijiyada ama jaantada ama khayraadka iyo qaabka isugu qoofulan yahay iyo bulshadaasi, waxaa la yiraahdaa waa dhul gumaysidiid ah. Waa dad iyo dhul iyo af intaba gumaysidiid ayaa la yiraahdaa. Gumaysidiidnimada iyo keena diidnimadaasi ayaa waxay caalamka tustay dadkan inay yihiin dad sooc ah, dad sooc ah ama unique, waxa afka lagu yiraahdo, oo aan marnaba ogoleyn
dunida mar walba waxa ka hana qaada ama qaabka la doonay in umadaha loo layliyo inay yihiin dadkan dad aan ogoleyn marka waxa la isu tabiyay qarniyo iyo toban qarniba waxa la isu tabinayay war dadkaas waa wada keenadiid dadkaas hoggaan ma ogolo dadka ma doonayaan in qareeradka yar ama kiishka caalamka wax loogu rido inay qayb ka noqdaan ma doonayaan halka marka nacaybsho gaamuray oo gaheyray ayaa jira oo qofka soomaaliga ah istirkiisa soomaaliga loo hayaa jira dadka marka isir nacaybkaasi uu ku baahay waxaa qayb ka ah xilliyadii markii dagaaladii saliibiyiinta dadka islaamka markii awooddii islaamka ee caalamka ka martay soomaalida ee noqotay quwad weyn oo islaamka u gargaadha ilaa iyo andalusiya dadkii furtay ay ka qayb galeen ilaa indojina iyo meel walba ay tageen yacni cadaawad waxaa jirtay mid diiniyan iyo mid istraatiijiyo oo meesha la yaalla ah iyo mid khayraad ayaa isbarkaday intaa marka waxaa hoos socda hagardaamooyin badan oo laga dhex abuuro dhexdeenna dadyowna lagu soo dhex daray oo soomaali la soomaaliyeeyey ama somalization lagu sameeyey oo waxaa jira qabaa'ilada soomaaliyeed ku jira kuwaasoo falkiya xumaanteenna intaa marka waxaa sii dabar usii ah waxaa dabar usii ah burburkii qarannimadeena markay burburtay waxaad moodaa in meel layska dhigay laba shay oo aadamaha muhiim u ah labadaa shay waxa weeyaan waa sharciga sharci ku dhaqan in sharciga lagu dhaqmo iyo sharciga in la fuliyo waxaad moodaa labadaa arrimood in gooni la meel la dhigay maamuladii soo maray soomaaliya kadib burburkii dhammaantood way ku dhaliilan yihiin in ay qayb inay qabyatiraan sharciga ama xeerka ummadda soomaaliyeed loo dejinayo taa markaa waxay meesha ka saartay qofka ugu sarreeya waddanka iyo qofka ugu hooseeya baalashlaha ama caseeyaha wixii kala hagayay ee kala nidaaminayay ee u kala garqaadayay inay meesha ka baxdo soomaalidu hore waxay oran jirtay xeer la-aan waa lagu xooloobaa meel aan xeer jirin dadku xoolay noqonayaan marka waxaa isweydiin badan sharcigan qabyo qoraalka loogu magax daray iminka ee annaga nalooga dhigay saanjiidka yacni neefka markaa sidigta xoolaha saanta loo jiidayo qabyo qoraal inta laga dhigay ayaa sanad walba ama mar walba waxaan yidhahdaa qabyo qoraal weeyaan dastuurkiina waxma samayn kartaan waxaa la leeyahay hadda gobollada waqooyi oo maqan waxay la maqan yihiin qabyo qoraalkaa dartiisa waxaasuna waa sabotaj waa in ummaddan ay wax noqon fulintii baa kuu soo hadhay garsoor iyo cadaalad waddankeenna dad dembiilayaal ah oo ummado qixiyey oo ooriye asay u saaray oo caruur laayay oo madax gubay ayaa jooga oo malafsanaya oo miliqsanaya oo jirriqsanaya dowladnimona doonayo haddii markaa aysan sharci kuwaad xindaabaya jirin garsoor iyo cadaalad kuwaasi dadka ka qabanaya aysan jirin waxay noqonaysaa dembiilo walba inuu damaanad helo ana waxaan idhahdaa dembiilayaasha damaanadda haysta intaasoo isbiirsatay markaad ka timaado waxaa jira qorshayaal boqol iyo intaasoo qorshe oo caalamka ka kala yimid oo inagu foogan oo laga soo bilaabo yacni mid waliba qorshahaasina ujeeddu soomaaliya ka leeyahay hal ujeeddo haddii nalaga lahaan lahaa waanu heshiin lahayn iyaga iyo annaga laakiin boqol ujeeddo iyo bun oo dheeri annaga dheeri kuwa boqolka ayaa ishareer socda dhibaatooyinkaasi iyo kuwo badan oo halkaan ku haya hadda aan koobi karin ayaa horta mushkiladuhu ay ka soo faafaan waa kugu soo celiya baasantahay waata aad ayaad umahadsan tahay horta walaalkii xasan yuusuf waal oo ah dhaqaaliyahan in badanna dhaqaalaha iyo arrimaha siyaasadda falanqeeya islamarkaasina dadka ugu caansan waddanka UK ka mid ah jaamacadahoodana wax ka dhiga inta badanna ay wada garanayaan dad badan ayaa meeshana jooga haddaan kuu soo laabto su-aasha saddexaad bal wax yar ina waxaan raba aad dadka u iftiimiso qaranka iyo dowladnimada ma dad gaar ah ayaa ka mas-uula may walaal qaranka iyo dowladnimadu waa wax soomaalidu iyo dadka oo dhan ay mas-uul ay ka yihiin wey iyadoo mas-uuliyad wadareed ay jirto haddana waxaa loo cigbaday waxa weeye dad gaara oo la yidhaahda siyaasiyiin hoggaanka u qabata garwadeenka dalkaas siyaasiyiinta keliya ma aha dad kaloo farsamo yaqaaniin oo technocratida jira culimmadii baa jira institutionna iyo hay-ado badan oo kala duwan ayuu dalku leeyahay oo hoggaan u ah inay dadkaas iyo mashdaas iyo mujtamacaas ay hogaamiyaan marka walaal waxa weeye mas-uuliyaddu qof walbaba mas-uuliyad gaara ayuu leeyahay mas-uuliyadahaas marka gaargaarka ah waxa ay noqonayaan marka mas-uuliyad guudba ayay noqonayaan marka qof qoladii ama kooxdii iyadu mas-uuliyad gaara iska siisaa
ان مسيرك امدان waxa weeye waa ay ku hungoobayaan taasna waxa dhalisay waxa weeye sala socotaanba gacal elite ayaa abuurmay een waagii hadda intii burburkii lagu jiray een waxa weeye barbaba way soo xubsiibaneysay oo waa tii hoggaamiyay kooxdii ay ka soo bilowdeen een urur diine ah ay ku xigeen oo dad diin ku qaraabanaya marka waxa weeye qoloyinkaas oo dhan mar walbaba waxa ay isisaarayeen mas'uuliyad gaar ah oo ay iyagu ay leeyihiin waxa raba arinta saaxiibkay Faisal Abroon uu sheegay oo ah meesha sirtu ay ka qoransan tahay oo ah yaani nidaamka iyo waxa loo dajiyay hadda waa la socotaan waxaad arkayseen in golaha shacabka ee golayaasha shacabka ay ansixiyeen doorasho qof iyo cod ah ama sida kala afqalaad ugu leeyahay BR proportional representation oo ah hadba intii laga gaari karo inay matalaan ee nidaamkaas dimuqraadiyadda waad aragtay waa la diiday oo waxa la yiri koox yar ee haloo geliyo ee muxuu ayeeto sirki umada oo dhan ha ka hadasho taa marka maxay dhalisay waxay dhalisay waxa weeye in aan la isku fahmi waayay in muxuu ayeeto maadaama hadii shakhsiyaad ay hadduu eebba ku idmaayo gacanta loo geliyo masiirkii ummadda shakhsiyaadkaasuna aysan lahayn hadaf guud oo qarannimo waxa weeye laisku afgaran maayo oo meelna loo socon maayo waxaad aragteen waxa weeye in ay u afduumnayd doorashadii haddeertaan iyo qalalaasaha waxa waddanka hadda ka jira iyo ismarwaaga hadda ka jira waad aragteen waxa sabab waa waxa weeye in koox gaara la yiraahdo idinka masiirkii iska leh arrintaasina waxa weeye waa wax sababay in dhibka uu dhaco waxaan kaloo rabaa inaan ku noqdo dhibkaani xaggee buu ka yimid waa institutional way waa dhib hay-adeed oo uu salka ku haya hay-adaha dowliga waxa weeye walaal waxa weeye annaga nimankii TPLF la oran jiray ayaa waxa ay noo soo waarideen wax la yiraahdo federation ku dhisan qabiil iyaga ayaa waxa ay sameysteen 94-kii 93-kii markay waddanka qabsadeen waxa la yiraahdo federation qoomiyada ku dhisan weliba iyaga koodu waa qoomiyada weeye laakiin annagu maadaama hal qoomiyad aan nahay oo Soomaaliya waxa la yiraahdo waxaad qaadanaysaa waxa la yiraahdo federation ku dhisan qabiil marka waxaan rabaa inaan dadku Soomaaliyeed u sheego federationkii ku dhisnaa qoomiyadaha ay ku dhisnaa Ethiopia waad aragtay inuu fashilmay in dad badan ay TPLF soddonkii sano ay ku dhibaateenaysay markii ugu dambeysayna iyada ay isku dhibaataysay oo waati ay yiraahdeen waxaadan haysta annagoo kale in gobol uu yiraahdo doorasho la qaban ma laba qaban karo ayaa dhacday waxayna sababtay in TPLF ay daaqada ay ka baxaan waxa weeye marka walaal waxa weeye waxyaalahaas baa marka waxay sababayaan marka waxa weeye in dalkaani aan lagu heshiin wax sharciyad ku dhisan marka hadii aysan jirin wax sharciyad ku dhisan waxay sababaysaa marka in qof walbaba ama qolo walbaba ama koox walbaba ay la timaado ay tiraahdo annagaa mas'uul ka ah masiirka dadka iyo umadda Soomaaliyeed waana mid aynu ka gudbi la'nahay weyn waata aanku falanqeeyay waxa taa in badan wax ka qora Faisal arrimahan in badan uu dhowga duleel bal sidee ay kula tahay isla su'aasha laftirkeeda ku hortaala qaranka iyo dowladnimada ma dad gaar ah ayaa ka mas'uul ah waa aad baad umaasan tahay mar kale adiga iyo Xasanba runtii anigu saaxiibkay Xasan baa horta hadalka murtidiisa soo xooriyay laakiin dhankan ka yar geli dhanka aragtida mujtamaca Soomaaliyeed ama bulshada iyo cabashada iyo tabashadooda dhinacaas ka yar gelaya waxaad muddo qaran iyo marka qaran marka laga hadlayo qaranku waa saddex waaxood wadal iyo dad iyo dowlad saddexdaas qaran la isku yiraahdo ummadi matasho saddexdu waa saddex isu baahan oo aan ka maarmin haddana waxaa jira dad yowsi gaara iyaga markaad eegto tabashada bulshada iyo bulshada aan ku dhex jirno Soomaaliyeed dad yow gaara oo inta badan isku riixa iyagu inay yihiin dadka loo igmaday inay yihiin dadka waddankan inay hoggaamiyaan ay tahay waxaa jiro ummado beelo badan oo Soomaaliyeed oo abqariyeen oo aqoonyahanna leh oo muddo kar leh oo hormuud leh oo laga dhabaan dhabo ama laga dhowro darka siyaasadda ama inay waddankan qayb ka noqdaan sida loo hagayo ama halka dahimiladiisu noqonayso beelahaasi cabasho badan ayaa ka jirta cabashadooda hoos looma eego
cabashadaasi oo inoo darba oo meel inoo taal ayaa waxay noogu biiray gacantoglaynta iyo docdocinta iyo dhibaatada reer galbeedka iyo kuwa aanu jaarka nahay ee ishuban. Waxaan soo qaadanayaa marka tusaale yar, dalkeenna waxaa jira dad ilaa 1960-kii siyaasiyiin ahaa, welina doonaya inay waddanka maamulaan ama doonaya inay iyagu noqdaan hormuudka dadkan. Siyaasiyiintaasi waa dad ay ahayd maanta inay noqdaan gabax. Gabax waxa weeye waa qofka markuu beeshinka galo ee la fariisiyo ee u baahan baxnaanada u baahan, nin baxnaano u baahan oo in la dhowro oo jal iyo cunto la siiyo u baahan ayaa weli wuxuu isu haystaa 60 sano ka hor ama 100 sano ka hor sidii inuu ahaa. Taa waxaa ka daran waxaa bilowday yacni faco ama waxaa ka caamay odayaal iyo siyaasiyiin iyo aqoonyahan ku xiran ninkaasi aan sheegay 60 sano meesha soo fadhiyey. Soomaalidu waxaa jiraa barti yaqaan bare uma karodho. Dadka kale nimankan ku xiran siyaasiyiinta hal abuur curin ma laha. Waxa ninka siyaasiga uu yidhaahdo ayuun bay ku dhaqaaqaan. Soomaalina odaybaa inta badan deegaanadeenna u taliya, odayna hore looga deeriyey Sayid Maxamed Cabdulla Xasan Darwiishkii weynaa, ilaahay u naxariistay, wuxuu yidhi Soomaali oday doora laha loogu dhowgalay markuu arkay odayaal cadowgii u kala dusaya markuu arkay. Waxaan ka wadaa marka hadalkayaan durxulkiisa beebtiisa waxay tahay dalkan sidoo xasan sheegay qof walba oo muwaadin Soomaaliya ayaa ka mas-uul ah, laakiin mas-uuliyaddii qofka waxyaabaha ifin lahaa ama dibadda u soo saari lahay ama qofkan muujin lahaa way daahsoon tahay. Qiimo kasta oo leedahay maanta, qof kasta oo aad laamaha sare aad ka tirsan tahay caalamka, qiimo kasta kula hadaad waddankii tagto waxaa lagu leeyahay qolo maatan. Waxaana loo dhigay wax layihahda 4.5 war anigu waxaan ahay reer Budweyne, may reer Budweyne booskan ma lahane, booskan reer Mija Adilaas kale eeg, waa dabar weeyaan. Qofka muwaadinka Soomaalida wuu dabran yahay sababtoo ah 4.5 kaas la sameeyey waxaa la yidhi qaybtan reerkaasaas kale qaybtan reerkaale, innagii marka cadaabad aan jirin oo muuqan ayaa naloo sameeyey. Kolka waxaa dhacday dad gooniya inay marka iyaga soo haystaan inay dalka mas-uul ka yihiin, taasaa marka waxay sababtay cadowguna inuu soo raaco ujeedooyinka ku raacan. Marka waa sidaa weeye. Su-aashan waa midda afraad ee ugu dambeysay. Xasan ayaan ku bilaabayaa, Faisal oo ku bilaabanayaa. Waxaan rabaa idinkoo koobaya misna inaad macnaha sharaxaad guud aad ka bisaan si dadka na daawan doona kuwa hadda na daawanayaba ay uga qancaan arrimahanna. Waxaad tahay xogogaal aad ugu xeldheer. Waa tahay beesha caalamka qeemiya ayay ka tahay hurinta colaadaha iyo isfahan la-aanta siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Beesha caalamku haddii ay ama si kula tagala gala ay u sameynaysa iyo hadday u sameynaynba ficiladooda waxaanu uga jeednaa inay yihiin wax qayb ka ah dibindaabyada iyo docdocadeynta dadka Soomaaliyeed. Waxaynu arkeynay waxa weeye oo in badan waxa weeye dadka Soomaaliyeed ay sheegayeen oo dad badan ay arkayeen waxa weeye in Soomaalida dhexdeeda haddii la isku daayo ay heshiin karaan. Marka danaha shisheeye mar kasta oo ay soo dhex galaan Soomaalidu waa ay kala fogaanaysaa, waxaa taasna marqaati ka ah. Maalinkii dhaweeyay haddirtaan ay doorashadii Soomaalida iyo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe markii ay damceen inay mar walbaba isku soo dhawaadaan, waxaa la sheegayaa waxa weeye in qolooyinkan sheegta beesha caalamku ay mar walbaba kala sii fogaanayeen. Arrimahaas ayaa la sheegayaa, wayna muuqataa, waa la arkay. Waxa loo arkay waxa weeye haddii beesha caalamka tusaale ay dan ka lahayd in heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo farsamadii iyo hagaajintii Febraayo 16-keedii haddii la rabo in nidaamkaas la raaco, beesha caalamku sida hadda ay u qaylinayso oo ay dowladda ay cadaadis ku saarayso ayay waxay cadaadis u saari lahayd labada kooxoodba oo marka iyada waxba ka soo dhalan lahaa. Marka walaal waxa weeye muxuu ayeeto hadda ayay banaanka usoo baxday. Dadka xogogaalka ahna way og yihiin waxa weeye qoladan beesha caalamka la baxday oo anigu aan dhaho ma aragtay wax beel caalamyaada ma jire, waa dowlado iyo dano kala duwan
oo dan kale dadka Soomaaliyeed mar walba intooda badan ay dibin daabiyeeyaan marka waxa weey walaal qayb weyn bi ka yihiin hadda tusaale oo kale waxa weey een igad oo kale baa waxa la leeyahay wax ay qayb ka tahay een hadduu eebu ku imaayo isku soo dhaweyntii arimaha dadka Soomaalida dhex yaala maanta waxa arkayseen dawladda inay yelahayd Kenya iyo Djibouti waxa weey geesgelin iyo dhibaateen ayay nagu wada waxaasna waxa keenaya waxa weey waa maslaxadahan gaarka ah ee qolo walba ay eryanayso marka waxaan ku soo koobayaa walaal waxa weey beesha caalamka nimanka liiraado waa nimanka uu ka dagila yahay dalkan dadka Soomaalida ahna waxa ay garan doonaan mar hadda aan ahayn markii waxa weey meel hadda inta hadda aan naal meel ka xul marka aynu tagno ayay dadku garan doonaan laakiin waxaan leeyahay waxa weey een walaal waxa weey dalkan anaga iska leh een waxa ay ku xiran tahay waxa weey in dalkan dadka garwadeenka ka in ay yiraahdaan anaga dalkan iska leh waxa muuqata waxa weey ee nidaamkan hadda dawladdan hadda jirta waxa ay ku dhiiratay wax 30 sano ee la soo dhaafay ay dadku ku dhiiran waayeen oo ah dalkan anaga iska leh waxa dhacday marka la yiraahdeen dalkan anaga iska leh waxa soo baxay wad u jeedaan oo ah hadduu eebo ku idmaayo ee muxuu ahaayey qalalaasah la sameynayo waxa way dawlad u dul qaadan kartaa ma jirto adduunka ma u dul qaadan karto waxa ay safiirada dawladaha ee jooga dalkeena ay ku dhaqmayaan wax u dul qaadan karaan ma jiraan marka laakiin waxa way walaal ee waxa mahad iska leh oo mahad Ilaahay ugu sugnaatay in maantayto dadka Soomaalida ay intooda badan ay baraarugsan yihiin ay ku baraarugsan yihiin geesgelinta dadyoogu shisheeye waata en fasal isu su'aashaas ay kor taaladigana waayay anigu waan soo koobayaa insha Allah en runtii en beesha caalamka horta sidaa marka la leeyahay en waxaad moodaa beesha caalamka waxay ka dhax abuurantay dhibaatadeena ayaa abuurtay en waxaan u kala saarayaa labo qolo qolo waxaan anigu u aqaan xaalad abuurayaal waa kuwa xaaladda abuura Soomaaliya nabad maaha burax baa ka jirta afduub jira gaajo haysa xaaladay abuuraan waa hay'adaha caalamiga ah oo UN inta badan hoos taga waddan marka la doonayo in la burburiyo ama la qanimeysto waa in xaalad laga abuuro qolada labaadna waxa weeye waa saamisugayaal waxay saamisugayaal ka yihiin xaaladda la abuuray inay bacrimiyaan oo beenta ah kuwaasina waxaa ka mid ah wadamadan dee isku magacaabay ee Somali Contact Group iyo Soomaaliya u helinaa iyo Soomaaliya annaga mas'uulka iyo annaga saaxiiba la iyo kuwaas iyagana waxay yihiin saamisugayaal dabadeedna wixii xaaladii la abuuray ayay iyagu ka dhex kaluumaystaan dabadeedna waxaa dhacda lacago aad u tiro badan oo la yiraahdo Soomaaliya la siiyay maadaama xaalad la abuuray kuwaana wax bislaynayaan ayay dhexda u joogsadaan waxay ku dakeeyaan hoteello waaweyn oo 5 star ah oo caalamka ku yaala iyo isaga gooshaan waxay raacaan diyaarado yacni aad qaali u ah lacagahaas oo dhanna Soomaaliya lagu qoraa hadda waa lacaga lagu dakeeyo oo Thailand iyo meelo kale iyo adduunyada iyo Trinidad iyo Tobago iyo macala Hawaii iyo lacaga laga soo dakeenayo lagu soo raacaysanayo ayaa aniga iyo adiga iyo inaga lagu qoran xaalad abuurayaal iyo saamisugayaal waxaa kaloo ay hoosta ku haysta dee nimanka loo bixiyay Amisom iyo waa nabad ilaaliyaal Amisom markaanu eegno waxqabadkeeda iyo dibindaabyadooda dibindaabyadooda badan haddaad eegto xataa gasiika cuntada ay cunaan Amisom ciidamada kumanaanka kuna hal shay oo Soomaaliya gudaheeda ay ka iibsadaan ma jirto wax walba dibadda kale yimaadaan ama Kenya ama Uganda ama Burundi ama Ethiopia ama Djibouti meesha doonaa kale yimaadaan waxaa jira marka xaalad abuurayaal iyo saamisugayaal iyo kuwa sii hoos neefka markuu libaaxa diloodo waxaa hawanaabaha iyo dacwada iyo geel toosiyaha iyo waxyaabo badan baa ku xeeran iyaguna waa sidaa waxaan ku soo gunaanadayaa marka suurtagal maaha innagu haddaanu Soomaali nahay inaynu laba ishayno qarankeenna inaan dibindaabiyeyno oo siyaasiga uu qarankiisa dibindaabiyeyo oo dhibo oo ummadiisa kiciyo oo gurbaan qabyaaladood u tumo iyo inaan niraahno beesha caalamka waxna la qabato suurtagal maaha beesha caalamka innaga ayaa offer gareynay u yeednay innaga siinay shaqadan si kalaan u isticmaali karnaa dhinaca wanaagsan baan u isticmaali karnaa marka anigu waxaan aaminsanahay beesha caalamka ishiisa laga arkaa ushiisa lagu tumaa ayay noo adeegsanaysaa innaga ayaa markaa
siyaasigeena ayaan fahansanayn ninkan inuu yahay nin soo shaqo tagay oo jeebka Soomaaliga waxa ku dhacaya doonayo inuu qaato intaas ayaa siyaasigana looga baahan yahay inuu fahmo aad u masintiin hal su'aal aan ku soo koobayaa oo su'aal taagan in la isweydiiyo aad u mudan Xasan Yuusuf waa nin dhaqaaleyahana Faisal adigana waxaa sa nin in badan wax qora oo in badan wax akhriya oo weliba saxafi sare isla markaasina macad gooniya isla markaasi mas-uulka waa tahay labadiinaba marka waxaan weydiinayaa waxay tahay dagaalka hadda ka socda bariga Afrika ma aha dagaaladii hore loo yaqaanay ee dhulboobka ahaa wuxuu ku salaysan yahay xooggiisa dad fiiriso waa dhaqaale marka haddii aad fiiriso waxyaabaha siyaasiga ay isku hayaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya haddaad fiiriso Jibuuti iyo Soomaaliya macnaha dagaalkan dhaqaale ee hadda la isku hayo midka Kenya iyo Soomaaliya uu cad yahay waa dhaqaale shabeel iyo wax la mid ah laakiin Jibuuti maanta warbixinada soo baxay sida arkayseen maalin dhexdaas ku soo baxay ee ku garab istaagaysa dalka Kenya macnaha maxaa la oran karaa dagaalkan dhaqaale xagee ay ka soo gashay mise xagee ay ka heysataa arrinta ayada walaal isan markii horeba kuu sheegay dagaalkan dhaqaale waxa sababaya waxa weeye goobta aynu ku naalno iyo dalkaas oo dihan oo ama macdan ahaato ama wax soo saar kale ahaato oo iska dihan waxba aan wax soo saarba aan lahayn marka waxa weeye dadku inta badan waxay sheegayaan waxa weeye dawladda waxaan sheegaynaa ma aragtay kale oo adda qadar iyo turkigo kale Soomaali waxay u joogan dambe iyaga qudhood u joogan yani waxaad garan kartaa waxa weeye in turki ay ka sameysato Soomaaliya saliga ugu weyn ee meel ka baxsan dalkeeda ku yaala adduunka ma adduunka meel ka baxsan dalkeeda ku yaala qadar maxay danta ay ka leedahay maxay tahay inay noo dhisto 90 kilometir ee balcad u dhaxay afgooyo waxa jira marka walaal waxa weeye dana dhaqaale ayaa jira qolo beerahay dan ka leedahay qolo baday ka leedahay waxa hadda waxa soo bixi doona report ba dawladdu ay soo saari doonta bardhow ku saabsan dhaqaalaha waxaad garan kartaa the blue economy badayna kaliya inta dawladood ay ka kaluumaysato ma maleyn kartaa waxa weeye inta waxa dheer waxa weeye waxyaalaha kale ee macdanta dhul beereedka waxaanu dhan waa dihan yihiin meelaha marka aan waxaas oo dhan aan lahayn dal walba ayaa fiirsanaya China ha ahaato ma aragtay Ruushka ha ahaado cid walba ayaa daneynaysa meeshan xataa dantii waxay ka soo gashay Kenya oo waad aragteenoo intii hadda anagu aynaan burbursanayn Kenya waxa ay ka xajiisanaysay badeenna marka waxa weeye baadi kugu raagtay baa la yiri waxaad moodaa in adigu aad leedahay xoolahaagaad moodaa Kenya 30 sano oo ay meeshan ay ka hawleysanaysay ayay waxay moodaa inay badaanu leedahay sababtaas baana sababta dhalisay in Kenya ay ku duushay Soomaaliya oo ay Kismaayo qabsato marka walaal waxa weeye Soomaaliya ish ayaa lagu wada hayaa u fiirso hadda iyo aha marka aan dan ku soo ka waxa weeye Jibuuti nadaa fiirso Jibuuti waxa weeye horta waa walaal weeye qofku walaalkaana in lagu fogaado ma fiicno waxaan kaliya on oran lahaa waxa weeye madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waxaan u soo jeedinayaa inuu ka tanaasulo waxa uu ku jiro waayo waxa weeye ma aha maanta kaliya ma aha iyo waxa ilaashay iyo maanta socday oo ay dawladdu ka carawtay ma aha maalinka dhaweeyta waad ogeedeen markii gudiga dhaxdhacaadinta madaxa banaan markii loo diray Kenya waxa ka dhacay balad xaawo waxa Jibuuti iyadoo ay meesha u tagtay ma aragtay xaqiiqin raadin ay u tagtay waad ogeedeen waxa ay sameysay waxa weeye waxaan leenahay markii Jibuuti waxa weeye waa walaal baan u leenahay warbarku waxaan leenahay walaalow arinta ka waantow laakiin waxaan ku sheegayaa waxa weeye dawladahan kale ee Kenya iyo bahalkii anigu laba unbaan oran lahaa inta aan hadaad waqti isiinaysa labaan oran lahaa mid waxaan oran lahaa dadkan beesha caalamka ee danaha kale dalkeena cid doontaa midna waxaan oran lahaa dadka Soomaaliyeed meesha caalamka horta waxa weeye waxa double standardka af qalaad lagu yiraahdo ama laba wajilinimada ma aha annaga inay nooloo isticmaalo annaga Soomaaliya waxaa ka jirta waad ogtihiin ereyada ay ka mid yihiin wada ogol looma dhamma waxaasoo miran baa ka jira laakiin annaga reer galbeedka hadda anagu markaan joogno waxaas kama jiraan waxaa la yiraahdaa dimuqraasi bay iyagu advocate gareeyaan waxay yiraahdaan dimuqraadi baan meeshan kama jirto maanteeto
حتى ديش دولت قبليده دي إن بدن كودي إسرائيل دولت دي الحين إسرائيل وهي هاي إن رجل بيت إيرادان ودري واحد كيوالن وإن اللي جاب بدن يهاي سيدا استرتد وإن أترعدان مركا نقولوين كله مركا ميرشتو مروا البابا واحد شراء وعوية وحيالا للي يهاي إريادا للي يهاي اللو مدام إنكلوسيف إريق اليادات مقليسة واحد مقليسة وحيالا هاسقلما مقليسة مركا وعوية ولا الدونك كمشقي زميل اللي يرادو وضا أقل لو مدام صوماليا إيه كشقيسة واحد صبابا ينا وعوية مدى كلاوان ربادتك صومالي دا إنا أشيغو مدى كلاوان صومالي دا ليه هانو ربا إنا أشيغو وعوية ولا ليه الوحوية صدح بقى إلهي إيه بإذنسي مروا البرون كوين عليا وعوية وحال ليديهين دقل بدون له يدين صدح داس إياد ليديهين إلهينا مركا سوع نواتين وعوية داد اسكمده إيادتين وكدوين تديو وكره وحال قوميات بات صومالي باتين إيادو إتاسي إيه شرتو لباب فاشن بقولو مليان يلاو بقولو لحدا مليان يتدباتن مليان ما أها إن النقضه تعبك وحصو صار دتك يددوينها دلك ما أما جي دي بيدو حلو يقان دلك إنه إن وحوي أنت وكم وناكسينج وكم وحصو صار بدنيا أن كت الشنو إن دلك إنه أين وحصو صار إنه أنت هم بانور الله أين تشوتشنو بدك عليه قصابور كان ي ي ي ي يودنا أنت ما أردت تدوي تدويوكش الشيء أديان هداي وحنا شايفين جيران سامي سوغيال ضد سامي سوغيالا حكومة جيبوتي أو هجامي مثلا اسماعيل عمر قيلة وعقب كي يهدي بندابية ذا أمة الصومالية لو هيو أما إثيوبيا هتشوغان أما كينيا هتشوغان أما الصومالية هتشوغان and واحد ترى كون إسقاب الكوب سأش كي بربر كي خرني ما لنا حكومة اسماعيل عمر قيلة ومركز سكاها غيبته وأمن أمن بتقيله وهستي كان تقولين توجه الرئيس وحي قصة مسي قرنك الصومالية iyadana ilaa in Soomaaliland Soomaaliya in gobolka awdur Soomaaliland in dibaatooyinka istaan ilaa maalinka maanta ana way ku marantahay siyaasiyinta Soomaaliyeed in yar mooyane oo aan sheegin intooda badan waxay ugu jiraan isaga jeebka ugu jiraan xilibaano badan oo xamar fadhiya isaga maamula ama qabiilka doona Soomaaliland noqdan kulina waa wax loogu yahay Djibouti marka waxa weeye Ismaaciil Umar Geela aragtidiisa waxay tahay Soomaaliya haday ka han qaado dawlad dimuqraadi ah oo ay hoggaan u yihiin dhalinyaro wax faahfaahsan oo fashilmaya ceebtiisana loo imanaya si marka ceebtiisa aan loo arag dhibaatooyinka uu u geystay Soomaali galbeed aan loo dareemin waa inuu mar walba abuuro xaalad asagoo gacan siinaya kuwa doonaya sirdoonka ka awliga gudaha Soomaaliya ay doonayaan inay umadan iska horkeenaan marka Djibouti shacabka reer Djibouti gudaha waddankooda ku dulman yihiin oo soo gudbay Soomaaliya gacantiisa ayuu ku dhex jirtaa arrimahan marka inuu marna igad ka soo dhax mudiraado oo garto ku naqa Soomaaliya kama ahan inuu Kenya u heelinayo isaga naftiisa ku badbaadinaya isaga ayaa doonayo in ceebta uu dhax fadhiyo aan la dareemin wadankiisa iyo erutaya dhib ba ka dhacayo dhul dhan ba laga haystaa maalina ka muusan hadal hal laga garnaqo ma yiraado igad oo ma sheego ma yiraado warno kala garnaqa taa waxay ku cadeynaysa inuu meel kale ku jiheysan yahay Soomaad garan kolka waxa weeyaan hadalkayna murtidiisa ee umada Soomaalida aniga waxaan oran lahaa war ninka wanaaga idin tolaya ninka wanaaga idin tolaya ee sharaftiina iyo sumcadiina sare u qaadaya waad garanaysaan ninka uu heeliya waxa la yiri Soomaalidu waxay oran jirtay dhararba orba dhaansha maanta maalinta ninka wanaagsan ayay joogtaa ee wadanka la badbaadinayay ka wanaagsan ee aad garanaysaan ee TPLF wixii ogaad ee wadankeena ku dhigtay dibadda dhigay waa in la taageero weeyaan taageeradu marka waa inaysan noqon waxa waan ku taageeray maxaad isiinaysa waa inay noqoto war awlaada iyo carruurtan iyo Soomaalidan balanbalaysa xariiqda xuduud ku jira si uu noolaan lahayn waa inay taageeradaadu noqoto intaasna mi ku soo meereya waa tahay adeeyadu ma sentiin labadiinaba hadda ku dareen leedan miday labo
واسكوكي بلسي برنامج كينو نوقر بنا انت سين كسوف ميريا انيو قدانا وحان اللينا هاي وايرو تي في ايو نغا فيش برنامج كوبو بدن او قيمة بدن او سيبانو كانت ان شاء الله ان شاء الله هذا وين